waddanka iyo badbaadintii qaranka oo xalay toolo ay soo afmeereen beelweynta habar jeclo haddaan ahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo aan ahay suldaankii marjicii ugu sarreeyay beesha habar wal kuna hadli karayay xeerka dhaqanku siinayay awoodda inaan ku hadlo dhammaan afka beesha haddaan ahay Suldaan Xasan oo 2009 bishii 12aad 24keedii saxaab diiwaankii jeegaanta saxaayna isla markii labaad isbahaysigii jeegaanta 2017 maantana waxaan saxaxayaa oo ay jeegaantii dhisaysaa walaaleeye oo ay ku bidaysan yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland qarankooda ay ku bidaysan yihiin halkaasaanu jeegaantii ku qaramaynay maadaama xalay uu soo baxay go'aankii beelweynta beesha habar jeclo oo labeentii waxgaradkii horena isbahaysiga aan wada geli jirnay ee hogaaminta beesha habar jeclo marjicii ugu sarreeyay sida golaheena halkan ugu sarreeya golihii halkaana ugu sarreeyay uu ku dhawaaqay in la dhisayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal walaaleeye in la dhisayo inaguna waxaynu insha Allah muddo dheer soo dhisaynay kuna soo jirnay in musharaxaasi iyo isbedel doonka iyo isbahaysiga taasaan maanta ku dhawaaqay Cabdicasiis Samalow anaa ku yeeray berigii jeegaanta loo bixiyay anaa kula hadlay telefoon baan ku diray burcaan kuugu yeeray waad noogu timi koofiyad hawlaanaha maantana koofiyad bacala noqday waxay muuqata Cabdicasiis Samalow inaan adhan lahayn laba oday oo waaweyn baa midna xisbiga musharaxu yahay midna gudoomiye ka yahay waxaan intaan mustaqbal muuleeyahay walaalka Suldaan Axmedna waa jiifsaday oo cid xaalka bixisa garan maayo adigu haddii aad iskaran weydo waxba ka soo celin weydo sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen adigoo laba jiroon baan Ilaahay ku sugaynaa oo bilaahi tawfiiq aan dadka jooga la magacaabi karin haddii aan isku dayo inaan magacaabo shaki kama joogo inaan ka kala tegayo xildhibaanaan maqnayn dhaqan baan maqnayn ganacsataan maqnayn culimaan maqnayn dhalinyaraan maqnayn wax allaala cid ka baqani ma jirto waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan ilaahay baa mahaduu sugnaatay waxaanu ka mahadnaqaynaa casuumadan aan noo fidiseen ee aan nagu sharafteen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waxaanu ka mahadnaqaynaa ammaanta faraha badan iyo mahadnaqa aan noo fidiseen taana way idinka guddoomaynaa waa maalin taariikhi ah waa maalin aad iyo aad loo xasuusnaan doono